Royal TV, a Royal TV, a Royal TV, a Royal TV, a Royal 24. Munaasabad lagu soo gabagabeeyay xusas loo sameeyay aasaaskii ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana munaasabadan ka qayb galay saraakiil ka tirsan ciidamada dawladda Soomaaliya iyo madax kale oo ka kala socota qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir degmooyinkiisa. Waxaa warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyaha Liban Cabdi Cadu. Munaasabadan oo gunaanudu ahayd munaasabado lagu maamuusayay markii la aasaasay ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo ku beegnayd 22-ka bisha Febraayo ee aynu ka soo gudubnay, ayaa maanta ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Munaasabadda waxaa ka qayb galay saraakiil ka tirsan ciidamada asluubta dawladda Soomaaliya iyo marti sharaf lagu casuumay, waxaana ka soo jeediyay hadallo guubaaba ah iyo heeso lagu tusinayo sharafta ay leeyihiin ciidamada asluubta Soomaaliyeed iyo howlkarnimadooda. Kooxda ONCOD, ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo ka mid ah ciidamada dawladda Soomaaliya, ayaa muddooyinkii dambe waxa ay ku jireen qabanqaabada markii la aasaasay ciidamadaas. Munaasabadan ayaa sidoo kale shahaadooyin waxaa lagu gudoonsiiyay shirkado mas-uuliyiin ka tirsan maamulada degmada iyo hay'ado caalami ah oo taageeray ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed Xuseen Xasan Cismaan ayaa ka hadlay munaasabadaas oo sheegay ciidamada asluubtu inay wax badan u qabtaan ummada Soomaaliyeed. Waxaa la yiraahdaa ciidanka asluubta 1907-kii ayaa maaragtay mar labaad ayaa la habeeyay oo dawladii kacaanka ayaa maaragtay ayaa ciidan kale ma dhigtay. Waxa weeyaan ilaa hadda waxa weeyaan 4-5 sano ayaan sii maraynaa. Tii hore markii laga soo noqdo 4-5 sano aan sii maraynaa. 4-5 waxa weeyaan ninkii dhashay waa 4-5 jir duqooshun buu ka mid yahay. Marka alxamdulilaahi rabbil caalamiin, haddana waa dadaalaynaa, waana dadaali doonaa. Waxaan leeyahay ciidanka asluubta sidaa isay ka fiican maaragta u shaqeeyaano. Waxa weeyaan waxay sameysteen waxyaabo maaragtay mucjiso ah. Boqolkii dawladda siisay ayaa waxay ku gateen maxaa la yiraahdaa baabuur. Runtii waxa weeyaan wax oo aan loo malayn karin ma aha, wax loo malayn karana ma aha. Hadda waqtiga hadda maanta aan joogo ciidan asluubta wax gadan karan, wax samaysan karan cidna ma laheen. Hadda maanta 9 baabuur aan noo joogto ciidanka asluubta ay leedahay. Runtii been lacagtii ciidanka asluubta lagu bixiyey, lacagtii ciidanka asluubta lagu bixiyey sirkaal min dable khayr allah sii. Waxa weeyaan waa waajibkooda way guteen. Haddana waxaa la rabaa saas isii ka fiican maaragtay inay maaragtay waajibkooda ay u gutaan. Anaga waxaan u baahanahay, dowladan u baahanahay, uma baahnin laablaab iyo wax maaragtay dabarmareen iyo wax daran in maaragtay uma baahnin. Waxaan u baahanahay dowlad, dowladdan khayr allah sii, iyadana maaragtay ilaahay maaragtay lugaheeda dhulka allah u istaajiyo. Maragtan kale waxa weeyaan ciidanka asluubta markaa un soo laabto, ciidanka asluubta abaal weyn buu ku leeyahay dowladda. Taa ma aha aniga maaha, dowladdu abaal weyn ku leeyahay. Wixii loo dhiibin waa xafidaan, waa maqaasiin oo maaragtay wax loo dhiibay qufol la saaray waay. Munaasabadan oo lagu soo gabagabeynayay ilaa iyo 3 munaasabadood oo siyaabo kala duwan oga dhacday dalka Soomaaliya oo lagu xuseeyay markii la aasaasay ciidamada asluubta ayaa maanta ka dhacday magaalada Muqdisho, waxayna gunaanadu ahayd munaasabadahaas. Liban Abdi Cabdu, Royal TV, Muqdisho.